بسم الله مركب هذا ويد السلام يا بهد الميديا مركب حكتة حالة دقل مدوك هذا صعطاه وحالة درين عبسية أو موضة درين كاس عبسية ذات ومدى دان مركي آت في رضاه سي وحص عضان ووح ذاتك دين قل مدوك السوچي ذا حدي أحالة هايين علوم مدى أغنيهانك سياسيين تا لما بلشد قيبه هذا كلا الدواني أي عبسي يولول أي دريميان سيدا أود وحين أركتي أهان وحان روائنا نهار كاناني عن باغ وجيه ديو بلشد هذا قلمد قيبه هذا كلا الدواني سيدا قال وحان روائنا عن باغ خلقان وجيه ديو دولة فدرالكا إيو maamulki culumadii ahlus sunna wal jamaa waxaan rabaa inaan ku horreeyo marka koobaad dawladda federaalka dawladda federaalka ah waxaan leeyahay wax badan oo qiimo badan ayaad galmudu ka soo qabateen taariikhduna ay idinku xusi doonto waxaan leeyahay marka inta hartay muujiye dulqaad iyo samir muujiye tanazzul muujiye dareen bulshada reer galmudug baahida ay u qabto maamul oo ay la ogsoon yahay 4 sano ee la soo dhaafay bulshada reer galmudug caqabado siyaasadeed ayaa ku gudbana caqabadii siyaasadeedna waxay gaarsiiyeen bulshada reer galmudug halka ay maanta taaganta sida awgeed waxaan leeyahay tanazul iyo dulqaad muuji fuliyana heshiiski culumada ahlus sunna wal jamaa waxa aad kula heshiiseen fuliya idinka og iyaga og allah og cid kale wuxuu sheegteen ma jirto inaga nooma soo bandhiginina siyaasiyiintu uma soo bandhiginina dhaqan uma soo bandhiginina urur dhalinyaro uma soo bandhiginina waa wax aad labadiinu wada ogeedeen idinku fuliya sidoo kale culumada idinka ahlus sunna wal jamaa waxaan ugu baaqaya wixii ay ummadan tareen yaysan baabi'in deegaanka wixii ay tareen yaysan baabi'in oo aysan noqon diktatooriyadii afrika ee mid kastaba inta dhiso afrika markii uu waqtigiisu gabagabada noqdo oo wax u dhisa dib u cuni jiro ha baabi'inina wixii aad ummadan tarteen waqtigii aad geliseen oo dheeraa oo waxa lagu naaloonaya halka la isugu yimid ay tahay iyagana waxaan leeyahay ha naqanina diktator habaabi inina wixii aad adinku gacmihiina ku dhisteen idinkaa dawladda soo dhaweey idinkaa maamulka galmudug gacantiisa ku jirtay maamulka galmudug oo galmudug maamulaya gacantiisa ka bixiyey idinkaa gacanta dawladda geliyey maadaama maamulka galmudug oo gacanta dawladda geliyey ugana dambeeyo idina gacanteeda saad u gelideen uga dambeeya wixii aad leedihiin oo xuquuq ah oo ku heshiideen si xirfad iyo deganaan ku jirto u qaata iyagana taasaan leh dadka deegaanka galmudug siyaasiyiinta galmudug ka soo jeedoon laba qaybood u kala qaaday siyaasiyiinta musharaxa galmudug ah waxaan leeyahay ka fekera kursi aad qaadatana ka fekerinine dadka reer galmudug ka fekera masiirkiisa waxa aad metelik rabtaan ka fekera haddii aad isku daydaan inaad adinku fidnada qayb ka naqataan kiini guuleystaahi dab halcaha u dhexlayaa ninana dab gacan kuma qaban karo ha qaadanina dabin siyaasadeed ood adinku qooshaan qoortaa gashan inaan leh oo ka shaqeeya midnimada galmudug sidii galmudug heshiiska galmudug ahlus sunna iyo dawladda dhexe konfliktigooda sidii loo xallin lahaa qayb ka naqda qaybha ka naqanina abuurista kofalti cusub ayagana taasaan leeyahay siyaasiyiinta mucaaradka dawladda ku ah central government han aad ka leedihiin ha u baabi'inina bulshada galmudug waa bulshada aad ku xisaabtamaysiin waa bulshada aad ka rabtaan inaad central government ku maamushaan codkooda aragtidooda dhaqaalahooda iyo cududooda ha ka shaqaynina marka central government adinku ahaminaya ayaga baaba'ooda iyagana taas ayaan ugu baaqaya bulshada galmudug waxaan leeyahay qaybaheeda kala duwan shib ha u aalinina haddii dawladdu
ay culumada dulmayso cod dheer ku dhaha dowladda culumada ha dulmin. Haddii culumadu ay dowladdii dhexe inay shaqeydo waxqabato ay hortaagan yihiin, shib ha dhihinina. Cod dheer ku dhaha culumada, culumaday waad ka badid badiseen ee raalli ahaada. Iyagana taasaan ugu baaqaya baahda saxaafadda oo qiimaha badan oon in badan ku ammaanayo bulshada Soomaalida waxtarka ay u leedahay. Waxaan leeyahay war xun ha qaadanina, war waxtara ummadda qaata. Midka ummadda dhibaataynaya duuga, kan ummadda wax u galaya soo qaata. Baahda miidiyahana intaasaan leeyahay. Waxaan uga mahadcelinaa baahda miidiya kaalinta lama ilaawaanka ah oo ay ku leedahay guusha beelaha galmudug dega, oona hadda dhihi karin mid ka shaqeeya codad kuma hayo. Halka aad joogtaan ka sii wada dadaalka labanlaaba, wixii aad aragtaan oo xun duuga, waxa wanaagsanna soo bandhiga. Waana mahadsantiin dhammaantiin.